weligaana intaan joognay xamar ma arkin ciidan mishaarkiis inta iska soo jaray oo u keenay dadka walaalahooda maana arag waa arrin nagu cusub macnaha farxaddii iyo baan tabcaan lanahay waxaan samaynay madaxdii ciidankii oo noo yimid lacagtii noo keenay meesha anoo ku dhibaataysan dhibaatooyinkii aad nooga gargaaray macnaha ciidankaas waxaan u rajaynaa guul cadowgoodana haws inuu ilaahay ka dhigo ciidankaanoo kaloo noo dhimeeya weligayga ma arag khaasatan ciidanka madaxtooyada gargaarka ay noo keeneen iyo ciidankoodii qalabkoodii iyo agabkoodii iyo gaaridoodii ay noo yimideen oo ay noo keeneen halkaas maaragtay aad nagu soo booqteen wax kasta waxaa noo qaad booqashada ayna soo booqteen hadda kaalmada ayna san ilahay waxaan ugu rajaynaa kaalmo kalenta ilahay ugu bedelo cadowgooda ilaahay qab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya maanta maxaan meeshan ka sheegayaa inaan dadka anaga shacabka oo tabaalaysan oo abaaruhu ay ku dhufteen adduunyadoodii in mushaarka aan qaadan hayo oo dhididkayga ah in aniga aan iska jaro oo u jaro dadkaas tabaalaysan kaamka ku dhow madaxtooyada insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii mushaarku noo sii socdana waaga hore mushaar saayida ma aan qaadan jirin laakiin hadda mushaarku waa noo bilowday wuuna noo sii socon doonaa insha Allah haddii uu noo sii socdana waxaan meeshan ka sheegayaa mushaarka aan qaadan hayo anigoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan u sharaxayo wixii qoonda oo u qoondeeyo dadka rayidka Soomaaliyeed inaan u sharayno